أميغا هاد كهر سو إدين مشيغين وح جبرة أو بكرة إن أسا تيك توك كجري جبر دمبا تيك توك كجرت هدا آمينو أله إعدابانيغا سان أركا ولا ليا لو سان أركا ناغاهم وحيد دالين دم وحي وقريا وحاوي قبل دي دينح اسكبيك نايا عنوك تقال اي حداس وبغايا وحيد دالين قرينا يا ندى فرايا هل قفوك تقال لما وينا يوكو كانتو كصاحكو نسو توس قبل اسكبيك لهذا إلما دينح اسكبيك لهذا وحاد هاي قومن كاليكو ياله لكن وحا عيبقى والله وحكورة وحد لش إن هذا قرن وشي قلت سميحات صوبتا أو حعب أدي قو عمر قاد إن قبل لقو قلت المام عب عب عليكم والله سميحة قليل أو لقو فافي سور أيضو عنجير أيضا شيء أكو هيسو أي براها بلوشة دا قارعان برتا تيك توغا لقو فافي سميحة قليل أيا هرو الشيكت إنينا نقور سو مرين لكن waalaga tabtagay waxaan la keenay sawir ayadoo cunug yar ah ee naas nuujinaysa ama masaasad siinaysa ayaa la keenay Samiixa Qaliil Samiixa Qaliil waxay hore u sheegtay inay tahay gabar aan waligeed guur aan soo marin laakiin waalaga tabtagay waxaan la keenay ayadoo cunug ee dhashay jilbaha ay ku eeso waxaa jira gabdho badan oo barta TikTok ku jiraan oo ilmo soo dhaleen oo na guur soo mareen oo ku qaraabanaya dhahaya waxaanahay gabdho bikra ah ama guur aan soo marin waxa kamid ah Shushu Abdalla oo u sheegtay inaysan waligeed guur soo marin laakiin waxa la sheegay Shushu Abdalla inay u joogan laba cunug markii dambe Shushu Abdalla markii laga daba geeyay ayaa soo bandhigtay caruurteeda waxaana sheegtay in ay ayada dhashay waxaa la yaabii ama kaag ah gabdhaha ay ko guur soo maray ama ilmo soo dhalay ku qaraabanaya inaysan ilmo dhalin waayo in kidiso ilmuhu Allah ku siiyay wa arzaqad Allah ku siiyay ee ilmahaada ku farax ee heeso qof bil aadna wax kaama bedelay ninkii aan kuu rabin caruurtaad aad heesato go ahead iska dhe Allah wuxuu ku siiyay caruur ee ku faan caruurtaada haqarin caruurtaada hana iska tuurin caruurtaada dhashay wiilka Soomaaliya maskiinka ah ha qiyaamin ay runta u sheeg runta wax ka wanaagsan ma laha qof ninkii kuu rabin in uu kuu gurso adigoo caruurtaas Allah ku siiyay aad ku faani karto sabab aad u qariso ma jiri karto waxa kale oo sidaan oo kale sameeyay Manaal Beldaje oo ayadana qarisay in ay ilmo dhashay laakiin Shiino Cule ayaa bebe intuu qabtay ku uureeyay ilaa hadda uur ayaa leedahay cunigiina wali ma aysan dhalin waxa kale oo jira Marish Beauty ayadana ku qaraaban jirtay inaysan waligeed guur aan soo marin ama ilmo aysan dhalin Maraal ayaa la sheegay inay ayadana laba caruur u joogan dadka qaar ayaa sheegmaan inay laba caruur u joogan aysan ahayn gabar abikra ah waxaa la yaabii ama kaag ah gabdhihii Soomaaliyeed ee ku faani lahaa caruurtay dhaleen oo Allah u siiyo hadiyadu Allah siiyay tahay ee inkirayaan caruurtooda waxaa dhici leh hadii la dhihi lahaay caruurtaada hadaa disho ama aad qariso dambi ma aha waxaad arki lahaydeen gabdho badan oo ilmahooda aad u dilayaan ama sun siin doonan fadlan gabdho ku faana caruurtiina dhasheen nin wax kuuma soo kordhinayo ninkii aan kuu rabin caruurta aad dhashay iska buri wax kuuma sheegay caruurtu Allah ku siiyay ku faan caruurta wax la heli kara ma ahan ciyaar ciyaar ma aha waa in ku faanta caruurtu Allah kugu deeqay waana hadiyad uu Allah bixiyo qof kasta heli kare waxaan leenahay intaan caruurta heesan inuu Allah caruur u seelo fadlan muuqaalka like garee siina share garee barnaamijka halkani aan ku soo gudbino dumarkana waxaan leenahay rag wanaagsan oo baariyaal ah oo idinku rabo caruurtaad heesataan allaha idin salaam fadlan muuqaalka like garee siina share garee barnaamijka halkani aan ku soo gudbino kabar lagu hay jiro dhig ma tagi jirto ma maqashada qisadaas adiga aad u sheegi doonta aad u sheegi doonta insha Allah hadda lacag maxay haystaa ii sheeg 200 iyo $7 iyo wiil hadda soo tuur 3 senti okay fayda marka hadda wiilku waa naga haystaa ilaahay ha ku adiga ilmaha amaasado hadda waa dhag ee soo dhawo waa ka dhimanno waa lagu aruurinayaa insha Allah subaxan ku aruurinaa $2000 lacag dhan waa lagu aruurinaa dowladda